waxaan salaamayaa maamulka oo ugu horeeya gudoomiyaha gudoomiyaha ku-xigeenka iyo golihiisa deegaanka iyo xogayaashiisa iyo xildhibaanadiisa iyo shacabkiisaba. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kugu hambalyeynayaa shaqada fiican oo aad noo soo bandhigteen. Waana horumar bilow ah oo hal sano ah. Waxaan filayaa mandate-kiina waqtiga uu ku dhammaanayo inaad koobiga soo qaadatay magaalada ka dhigi doontaan. Abwaanadii ayaa nagu tuuray aniga iyo xildhibaanka kale inaanan u tegin afweyne ninkii xiraa, marka waa u tagnay, laakiin isma soo sawirinde. Senator meeshaas uu nooga dheereeyey, marka waa u ogolna. Miisaaniyadda soo bandhigteen waxay u baahan tahay cadaado bis iyo canshuurteeda kuma filer iyo cadaadood ku qaldaamiya meel kastay joogaan. Waxaa soo qortaa gudoomiye magaalooyinka kala degan yihiin waddan gudihiisa iyo bannaankiisaba. Maaragtay soo bandhig waxaa tiraahdaa intaan oo maaragtay population ay cadaado ka tagtay oo Norway joogta oo Mareykanka joogta oo Ingiriiska joogta oo South Africa ugu tagtay. Haddii intaas laga helo tabarucaad yar, waxa waa cadaado waa dhismaysaa insha allah. Waana fikradeedana waa haysatiin inaan ku badiyo ma rabo. Meeshaan waxaan rabaa inaan ka cambaareeyo sida xildhibaan Saabir iyo raggii horeeyaba ay sheegeen iyo suldaanku wixii ka dhacay dadkan dariskiina ka dhacay. Dadkii oo la dilay waa dhinteen, ilmihii waa dhinteen soo ma, laakiin ilmihiina soo kuma ciqaabnaada. Dadka xagga jooga ilmahooda ah waxaa la ii sheegay in meel laisugu keeno qori lagu wardiyeeyo soo ma. Waa ciqaab. Kuwaas waa dhinteen. Ilaahay maaragtay abadba saqiire ahaayeen, laakiin waxaa ku ciqaabantihiina dad ku ciqaaban yihiin waa aragtay soo ma. Waa ciqaab adduundi inaad ilmahaaga yar soo qaxdiso oo qof kala cararto oo adiga waxaad geysatay weliba lagu sameeyo waa macnaha waa ciqaab adduunka adiga kugu haysata. Ciqaabta wax ka xun ma jiraan. Marka waxaan leeyahay ricadaado maxkamadda la shaqeeya iyo amniga, waxaa dadka lasoo qoray sheega meeshay joogaan u sheega amniga si ay caruurtiina dugsiyada iyo waalidiinta uga deysaan. Waa dantiina waay marka kowaad waa dantiina waay. Dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka ah tilaabada ay qaaday oo ay u qaaday inay dadkaas soo qabato way ka dhabaynaysaa taa ogahay. Waan la soo qabanaa, laakiin waa kaa dheeraan kartaa. Haddaad qarsatiin waa kaa dheeraan kartaa, laakiin haddaad soo dhaweysiin waa soo dhawaan kartaa. Soo dhawaanshaha waxaa ka imaanaya inaad nabad heshaan oo ilmihiina ay dugsiyadii iyo aadaan qor lagu waardiyeen. Marka reecadaado adinka xataa danaysta u danaysta ilmaha qori ku waardiinaysiin oo inuu ku fakado laga yaabo oo wiil nin wiil aabis qori ku waardiinaya xabad ka fakatay wiilii ku dhacday la dhihi doono u daneeya. Anu intaasaan rabaa inaan maanta kugu soo gooyo. Waa in la joognaa magaaladii oo qashin la'aan oo fiican oo dadku habi yahay aan ku soo laabtay. Meeshaan waxaa istaagi jiray anigoo oo askariya. Marka waa idin salaamayaa kulligiin. Ricadaadood nabadda u hiliya. Bishaar Bishaar Bishaar, shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar. Haddaba macaamiil ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed. Ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamiil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba 5 dollar oo hel 3
13 جي بي iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 جي بي oo ay la socoto 2200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel 70 جي بي oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 جي بي oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adiga kaafiye blast waxaad u shuban kartaa e dahab xidig hal ebir hal afar gees airtime xidig 200 reseller xidig 304 gees shirkada isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo